waxa maanta si rasmi ah loo soo gabagabeeyay tababar ku saabsan habka qoraalka Soomaaliga, taasoo mutalabaraya shaqaale weynaha ka howlgala hay'adda barakacayaasha iyo qaxoontiga Soomaaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ama madaxda maamula waaxyaha kala duwan ee hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha Soomaaliland ay ka kooban tahay. Munaasabadan kooban oo loo qabtay shaqaalaha dhammaystay tababarkan habka qoraalka Soomaaliga ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda cadaaladda Soomaaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Soomaaliland, gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda, maareeyaha madaarada, shaqaale weynaha tababarkan dhammaystay ee hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha Soomaaliland, gudoomiyaha barakacayaasha Soomaaliland. Ugu horreyn waxaa halkaas ka hadlay madaxdii iyo mas-uuliyiintii kale ee ka soo qayb gashay munaasabadan lagu maamuusayay shaqaalahan tababarka dhammaystay, waxaana ka mid ah hadalladoodii: mas-uuliyad baa qof walba saaran ilaalinta afka iyo habqoraalkeena hagaagsan. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa kasoo qaybgalayaasha wafdigan heer qarana maanta halkan u jooga inay arrinta ahmiyad gaara siiyaan leedahay. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa gudoomiyaha hay-adda, marti sharafka, iyo dadkii daadihinayay tababarka oo si wanaagsan u soo bandhigay. Ahmiyadda luqadaadood barata ay leedahay way ka weyn tahay luqad kalood barato, waayo waxa weeyaan luqadaadii aad ku hadlayso qori garan weyda, wax ka fiican ee wax ka xuni ma jirto. Inaynu maanta af Soomaaligii qoraalkeennii wasaaraduhu dadku dee waxa la ysku afgartaa waa qoraalka weeye. Wasaaraddu qofku tegi maayo oo ujeeddadii usoo sheegi maayo, laakiin waxa macnihii waxa laga dhex arkayaa qoraalka ama hay-adda ama wasaaradda ka tegay ee laysu gudbinayo ayaa waxa ka laga dhex arkayaa hab qoraalka iyo macnaha ujeeddada waa layska garanayaaba. Kan runtii waxyaalahan aad u baahin loo qabo aan dareemay waxaa ka mid ah hab qoraalka, qoraalka ee la qorayo tolmoon iyo sida loo dhigayo luqadda. Waayo luqaddaad qoraysaa waxay ku xidhan tahay hadba inaad geliso ujeeddadaadii inay gasho qalbigiisa iyo laabtiisa iyo maskaxdiisa qofkaad u soo qortay waxa uu fahmo. Waraaqo badan oo aanu celinaabaa jiroonu fahmi weyno nuxurka oonu nahno dabeedna anagu sidaan u qaadano aanu u eegno. Xataa baahida loo qabo waxaan xusuusnahay dee cabdikariin kaa xitaa waraaqan soo celiyoon kuu soo sheegoon kuu bal halkaa saasay malaa. Markaa waxaad ogaanaysaa ma aha xafiis qura wasaaradda hay-adaha dowladda oo dhan iyo nidaamka xog isasiinta ee guud ee shaqadeenu ku xidhan tahay inay u baahan tahay inaynu toosino dhammaan qoraallada afka Soomaaliga, hadday tahay buug la qorayo, hadday tahay wargeysyo la qorayo, hadday tahay baraha bulshada oo iminka dhalinyaradu aada moodo kuwa ugu badan ee ugu daada yarayn aanay aad u kala garanayn oo halkii estahayd ay sar qorayaan, aad iyo aad baynu ugu baahannahay in la dhiirigeliyo qoraalka afka Soomaaliga. Gudoomiyaha hay-adda barakacayaashana waan u mahad celinayaa, berigii agaasimaha guud ee gaadiidkaan ahaabaan aada ugu ammaano gaadiidku kali inuu ka shaqeeyey baan moodaye, shaqaaliina uu ka shaqeeyey, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaad arkaysaa xafiis ambaba nin mas-uula ambaba xafiis dowladeed ka soo baxday oo habka qoraalkeedu ambaba standardkeedu aanu waafaqsanayn habka qoraalka tolmoon ee af Soomaaliga sida wax loo qorayo ama erey bixinta iyo ereyada runtii la isticmaalayo sida loo kala horreysiinayo iyo xarfaha laba dhaca oo runtii oo laba jeer af Soomaaligeenu laba dhaca kusoo noqdo. Markaa runtii muhiim bay u tahay qof kasta oo shaqaale dowladeeda oo xafiis ka shaqeeya, gaar ahaan weliba xoghaymayaasha xafiisyada mas-uuliyiinta ama mid wasiir ha noqoto ama mid gudoomiye ha noqoto ama mid kaleba ha noqotee, inta badan ka shaqeeya in lagu tababaro oo la baro. Ugu dambeyntii waxaa halkaas ka hadlay gudoomiyaha barakacayaasha iyo qaxoontiga Soomaaliland, Cabdikariin Axmed Maxamed, kaasoo ka warbixiyay sababaha keenay in shaqaale weynahan hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga Soomaaliland tababarka loo furo, isagoo ugu dambeyntiina gudoomiyaha iyo mas-uuliyiintii kale ay shahaadooyin guddoonsiiyeen shaqaalihii dhammaystay tababarkan. Hadalladiisina waxaa ka mid ahaa qoraalkiisa: runtii waxaa annaga nagu kalifay markaanu aragnay qoraallo badan oo ama xafiiskayga dhexdiisa maraya ama xafiisyo kaliya annagana dhex maraya, waqtiyada qaarkood aada fahmi kari waayeyso waxa looga jeedo oo aada ka fikerayso istul taagayso ma sidana qofku uga jeedaa mise sidana uga jeedaa. Masalan waxaa ka mid ah warqad baa lagu soo qorayaa, markaasaa lagu sharaxaya dhowr wasaaradood la doonaya in lagu sheego, markaasaa waxaa la soo qorayaa wasiiradda
مثلا وزيرة عدالة هي بيرها لورنايا مرك كل بده وزيرة ما رئيسه واحد صورنا سام ما ديجا انك هيك ترى لو وزيرة وردك سوما محاك لخلطي وسيرة ده بالدنيا اللي رهذو وسيرة ده ما هو وسيرة ده وسيرة ده بتقف في الدنيا القرى بس وزيرة ده قرى هذا لمن لاب مشين تكبه ودو الداء دي لمن لابه وبيت سوق روح حسب تري تادو مين لمن لاب المركه وزير هذا الاورانيا وزير هذا هذا لمن لاب مشى انتو رادي كتجيبوا داء دي لمن لابي مركه سوى نقطتي وزير الداء مركه انت انا اخرين انت كدم بيسا وحا سوى ساده وحا كخيغا وا قفدو مرو وزيرون با كوسو دعايسا مركه اخريدو يا دارتو اني لغا هدلي وزيرك عداله دي وزيرك بيراها يا وزيرك اريبه بلشدي دو وزيرادو لسراعين ايو أيّاً أركي سامي شيء خلاص ويكون شرور. واحد كلام أركي سا. بوريك إنه بالوضع في رسالة مركّادي مكمرتان وزير هذا بدن يهيه هذا بدن الدولة دي مركّاد مرة سا. بالبوريك هو ضيّع. لقد وجه الرئيسا يكون الوضع في إنجليزي. في الصومالي ويكون حجاب وترجمة يا في إنجليزي. معني الواحد ويا في الصومال في إنجليزي وترجمة يعني. هل كل لغة تبغى هذا قرن كناية هاي. لقد الصومالية لما أردت أن فيليا تد أما أمد أفكر ويهي أفكر صدحات أما أفكر أفراد سامي مهد عبد الله إفتين صومالي تيفي.